dhegaystayaal daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijkeennii garnaqsi barnaamijka garnaqsi ee toddobaadkan waxaa marti noogu ah xasan kobac oo ka ganacsada khayraadka xabgaha oo beeyada iyo hadiga iyo malmalka iyo waxyaabaha lamidka soomaaliya horey waxay caan ugu ahayd waddankii udugga ayaa la dhihi jiray marka haddaba ganacsigaas siduu u bilaabay hadda xaguu marayaa arintaas ayaan ku lafagureynaa barnaamijka garnaqsi ku soo dhawow xasan barnaamijka garnaqsi waana kaaga mahadcelinayaa waraysigaaga xasan su-aasha ugu horeysa waxaa weye in muddo ayaad ku jirtay barnaamijkan ganacsiga xabagta sida magacaaga laga dareemayana wuu kobco waa baraaro waa barakoob masaro ayaan u jeedaa maaaaaabagtiina waa ujeedaa bal nooga sheekee nuuca uu yahay ganacsigan beeyada amaba xabgaha kala gedisa bismillaah soo dhawow waa kaaga mahadcelinayaa waraysigaaga saad sheegtayba magacaygu waa xasan iidow maxamed ku magac dheer xasan kubac shaqadayda saad arkaysidba waa xabagta noocyadeeda kala duwan sida beeyada malmalka hadiga xagarka xabag cadaada xagarka saad arkaysa waa kana waa noocii oo soo yar yar weeye oo waa la kala bixiyey marka kan waa malmalkii arkaysa waa malmal kan waa xabag cadaad cadaadka la cunaay waa kasa ha sigana waa xabag cadaad waaye tan waa beeyo beeyada ka baxda soomaaliya khaasatan gobolada la isku yiraha puntland ayaaad ugu baxdaa marka xaqiiqdii muddo dheer ujeedaa ha digirtii looska waxay ka mid yihiin sisintaba khayraadka ka baxa dalkeenna waa runtii iyaguna aan waqti geliyey sidaan marketing ugu raadin lahaa qaar ka mida waan ku guulaystay oo hadda sisintoo kale waa sameeyey shiibankii ugu horreeyey laakiin labadan kale waa on process weli maanan ku guulaysanin marka bal nooga sheeke sidaad u bilowday ganacsiga siday kugu dhalatay inaad xabag ka ganacsatay wallaahi waa arrin su-aal aada u muhiima waaye waana su-aal runtii mudan inaad weydiiso waqti aan dhoweyn ayaan anigoo yar horta oo miyiga meel la yidhaahdo farlibaax joogo deegaanka iiraan haa ayaan adeerkay oo aan waagaa la jooga baan arki jiray asigoo ka shaqe soo guraya maaragtay mamalka soo guraya kadib anna waan caawin jiray anoo aada u yar marka tuulada farlibaaxaan deganeen tuuladaa la keeni jiray in laga shaqayn jiray oo dadku ay maaratay dee haf iska lacagtu ha yaraata laakiin dadku dee ay bahashaan deegaanka aada ugu shaqayn jireen horta markii igu horreysa oon arkay ahayd marka adeeraan la shaqayn jiray oo bahashaan ka shaqeeya mamla ka shaqeeya intaa kadib waxaan imid muqdisho muqdisho haddana waxbarashadeediyaanoo ku jiro baan haddana dadkuaas ka taqaana waddanka duruufaha ka jiray taar baan ka shaqayn jiray taarkiba haddana waxaan arkay dad dalbanaya oo bahashii dahaya malmalha noola keena malmalkaan aqaanay oo aan tuulada kusoo arki jiray dan taarkan ka shaqayn jiray marka dadku waxay odhan jireen marka ninkaana meesha deegaanka ka yimaaday cunugaane bal aan weydiino dan waxaan odhan jiray yaas adeer ahaayo sidaasay horta hawshi ayay ku bilaabatay waxaan sameeyey marka inaan idhaahdo waan aqaan marka tuuladaas uu yaallaa adeer waco aan idhahdo malkii gadi jirta waaga keeni jirta yaa gato adeer kalaa gado dadkii aan isku xiro marka oon meeshaas qoladii wax rabtay iyo deegaankii aan ka imid aan connection u sameeyo dan ninkii alaabta gadana wuxuu igu yiri waxaad ii samaysaa alaabta markay timaado maadaama adee aad taqaanid waa inaa iga baartaa inta badan dadku waxay isku qasaan hidiga iyo malmalku way isku egyihiin waa la isku dardaraa hadig waa yaalla haa waa la helaya may haddaba yaallo halkan ma yaallo marka
sidaasan hawshi ku bilaabay alaabti markay timaado oo bakaaraha timaado dan ninkii waa xil saara waa kala hagaajiya waa kala bixiya oo nooc ay tahay iyo waxaan ku raadaa inay fiican tahay wixii ku dhex jiro yadoo taas oo malmalka oo kaliya waa malka oo kaliya kadib waxa dhacay ninkii baan muddo la shaqeynayay shaqadii baan fahmay ninkii waa waayay markii dagaalay waxba dhacay oo shaqadii way istaagtay aniga qurbahan aaday dadkii waxaan lahay waan qaxay anigana qaxiya qayb ka galay Dubai aan tagay waxaan dhacday markii inaan raadiyo malmalkii bar suuqa meesha la keen jir waa ogaa in la qaadi jir laakiin meel loo qaadi jir maan ogeyn dal gudihiisa lagu jir laakiin waa ogaa in la dhoofiyo laakiin meel la geeyo ma aqoon marka nin baan idi caawi malmalkaasaan rabaa meesha lagu gado inaan ogaado dan suuqu i geeyay waxaan arkay meel dhan oo wixii soomaalida laga keeno dhan lagu iibiyo oo dibay ku taalo wixii baan haddana arkay waa arkay malmalkii waa wixii aan aqaanay ahayd nin baan weydiiyey waxaan ku laabtaan waa heli karaa horta meeshaas ayaa aniga shaqadii ka bilaabay waxaan sameeyey waxaan la soo xiriiray haddana sidii markii horeba sameeyey deegaankii la xiriiray waxaan ku horeeyey malmalkii aan suuq u hayaa deedna dadku way ku adkaatay in malki la soo raro Dubai la geeyo waxaas ana la qaalama haysto waxa ii fududaatay marka inuu nin igu caawiyo 100 kilo 200 kilo hadda ma xasuusta intay ahayd dan igu yiraahdo diyaaradan ku soo saara temple ferry suuqiga geey waa soo galay labta waa laga iibsaday ninkii lacagta u diray dan faa'iidana waa kaan dan markuu waxa helay ninkii alaabta gadanay inuu yiraahdo alaabti fiicnayd ii keen ninki kalena u yiraahdo suuq ma haysa dan waxaan lagu yiraahda dee brokerka ama dalaal ama darabeesh ka noqda saasaan shaqada haddana muddo ku waday kadib haddana waa kasii tegay oo waxaan galay dalalka reyor ugu dambeyn dalka ingiriiskan tegay waxbarashadaydaan sii watay maskaxdayda marka marna kama bixin shaqadii ganacsigii xabagta oo deegaanka ka soo jeeday marna kama bixin kadib waxaan research ku sameeyey bal waxani inay jiraan haddana suuq kale oo aan carabta ku ekeeno bal haddana adduunyada kale inay wax jiraan on development bal raadiyey oo isla malmalki ah waxaan helay marka dalalka reer Yurub dal ka mid ah inaan ka helo warshad ku taalo oo alaabta iibsanaysa warshadii aan doonay waa baxay dee qof iska madow baad garanaysaa oo waddan baraf joogo boorsiir dushku wata marka balaa igu jiro markaan warshada tago gambaleelka koro banaankan riixa daaqada layga fiiriya waxaa la yiraahdaa maya muxuu doonayaa camal adigu muddaa ku noqnoqonaya maalinka dambe ninkii warshada lahaa oo iridda ka soo galay aan la kulmay sikadiisa deedna waxaan u sheegay inaan alaabtan wado soomaaliya ka yimid ka keenay aan rabo inaan warshadda iska yibi wuu ila yaabay wuxuu igu yiri kambani maa ka socotaa maye kambani kama socday anaa socdaa ku way soo deeyey tiimkii ugu yeer wuxuu yiri ninka alaabtaana wada hala fiiri bas alaabtii iga fiiriyeen wuxuu yiraahdaa kambanigeed ka socotaa waxaan kula adduunka dawaa taqaanaa xagga wax lagu iibsadaa kambaniye iyo magac iyo brand name waxba lagu gataa dee anna garab rartaana waxa mooto wixii garabka kustaa wixii baan u sharaxay waxaan ku rinamay anigu kambanina ma wato laakiin alaabtaanaan meeshay ka timid aan ka imid way wareysteen adeega muddo dheer waxay ogaadeen marka inaan alaabtii aqoon u leeyahay waxay igu yiraahdeen nasug waxay isku soo dareen malmalkii iyo herigii bay qayb yar iskaga dhex dareen beeyadiina waxbay kaga dhex dardareen waxbay isku qasqaseen adugu teedna waxay yiraahdeen alaabtan kala saar teedna alaabtii kala bixiy marka kii malmal ahaa kii hadi ahaa kii beeye ahaa wixii baan siday aheyd u kala dhigay te waxay igu yiraahdeen marka waw soo expertya tahay shaqada waa taqaan haa qabiiraa tahay seed nagu keeni kartaa alaabtan
أنا مركب بحشان بيدا وقرنجري لكن أقوان ساس أمركاس ومان لهين لك أد وحن ما دام الديجان كان كيم ملكو بنا وحن أد وانترس قرينا مال ملكة إيه هذيك وحيرا تنا وربنا بيدي أوكي والهير يا بانكوري هذيك محكيني كرتاك باسة تيجي وحن كوري وحن كيني كروازين سو شيء هذا إذا ما ليه كرو انت سوق كبيدان ها اذا ما ليه كرو صول لابتي قيمه ان كل شيء كيلدي قيمه وحي يقول انا سنبل كان مركز سنبل كي واودي واوغي وي فيري وحي يقول جوابته كسوسينا لكن ضد مركز باهي بدن وقبه بي الى موقت حن مركز لابتي انا هدنا ريسيرش كي سي واتي صوماليا هدنا ويديه دغاله ما جيران oo hadda dhaqaale markaas wax ku soo iibi ma haysto laakiin connection key inaan wixii cid rabtay inay helay meeshii laga keenay inaan ogahay soo markuu waxaan bilaabay inaan si dhaqaale ku hindaa aan ka shaqeeyo dad baan la hadlay waxaan ku rinay suuqan haya shaqada halay la qabto Soomaalidu iska taqaanaayo cid ku aaminays marka hore marka market ku cusubta way iska adagta then ana marka xogoon shaqeystayaan wixii yaraayeen haystay wax ku soo iibsaday then qoladay u keenay in kambani leh in kambani oo meeshii laga jiro waxa ku xigay markaa faharay waxa ku xigay markaa inaan Dubai tago oo marketka Dubai markaas alaabaha Soomaalida aad loo keenay jiray tago Soomaali badan oo alaabti markaa haysa la kulmo u sheegay inaan market hayo adigu meeshaas ayagii aad ka qaadatay markaa ayagii ba qaarna hadda ima garanayaan qaarna way aamineen waxay yiraahdeen bal waa ku tijaabineyna tan waxaan sameeyay markuu waxaan isku xiray qoladii alaabta rabtay iyo qoladii alaabta hays maadaama aniga aan dhaqaale hayn tan waxaan yiraahdaa markaa adinka macaamila anigana ee saad adigu markaas saad diyaar u tihiin inaan idin la shaqeeyana waa ka hadii kale dee mushaakil ma leh aniga markaa hadafkay waa inaan mamalon ka shaqeeyaa asa markaas wixii yar oo soo helay aan geeyay asa tan kabaniga waxa uu yiraahdeen in anaga ma rabno inaan macaamil kale iyo dadkan ma rabne adiga shaqadii noqod saasan marka ku bilaabay asa hadana baro karaan ilaa marka dambe ay shaqadii weynaato aniga alxamdulillaah yaan wax helo kabanigayga hadana Dubai ka furto hadana Soomaaliya soo guuro alhamdulillah ilaahay hadda meeqa wadana u dhoofisa marka wallahi maanta waxaan u maleynayaa in ka badan 18 wadan oo adduunka ah oo Aasiya Europe North America Middle waxaan ku raaday China ha Afrika dadna tirkeeda wadamo kamid ah way badan tahay marka kadib waad ballaarisay wixii aad dhoofinaysay sidee taas ku timid oo xawagta maaragtay cadaadka u jeeda iyo hadigi iyo ayad ku soo dartay waxay ku timid mar hadii horta suuqii layga bartay anigana shaqadii aan fahmay awl ba shaqada waan aqaanin laakiin waxay ciilay ay ahayd capitalkii iyo connectionkii de connection waa helay oo umadii tii waxa furanaysina waa alxamdulillaah ilaahay way fuday tii waxa haysina oo dalkeena waan ee awl buu anaqaanay hadana xariir fiican la sameeyay qof runtii la aaminay oo ay dadku aad ugu kalsoonaadeen ma qasnay ku qaadatay intaas
walaahi muddo laba sano igu qaadatay inaan maxaa kula soo baxo oo aan kaligay qof de madax banaan oo independent aan noqdo. Marka xabagtan aad dhoofisidoo dhan xaggee laga soo guraa inta badan oo laga keenaa? Xabkaha way kala duwan yihiin. Horta dhammaan Soomaaliya ka yimaadaan intooda badan, intay dhulka Soomaalida la isku yiraahdo hadday noqon lahayd kililka oo Soomaalida Itoobiya galbeed, xaggan kale ayadan intii Soomaalida ka degan tahay ee NFD waa ka keenaa. Inta kale Soomaaliya sida Puntland, gobolladan dhexa, Hiiraan, Bakool, dhulkaasi u badan tahay. Marka hadiga iyo malmalka kee qaalisan? Malmalka ugu qaalisan xabka oo dhan. Hadiga waxaan u malaynayaa qaybta labaad uu soo galaya. Markaad bilaabaysay kiiladii imsaad ku bilowday, maantana imsu maray? Walaahi Soomaali gudaheeda la yahay waxyaabaha Ilaahay mahadiisa waxa weeye oo runtii aan aad ugu farxa oo ugu dhaliyay baa inaan businesskan sii ballaariyo. Markaan bilaabayay xabagtani, khaasatan malmalka kiilada, wuxuu ahaa $1 iyo bar wax $2 ka hooseeya ahaa. Saasay tahay haddana dadka inta laga qaato oon lacagta la siinin ayaa waqti badan ku qaadan jirtay. Dadkuna marka hadday wixii dee badee caajis iska tahay, cidna interest badan ma siinayn oo waqti badani laakiin markaan dalka imid oo marketka caalamka helay, waxaan ku dadaalay inaan value qiimihi kor u qaado. Sanad kee timid marka? Waxaan is leeyahay almost 7 sano ka horeyeed. Marka meeqaad gaarsiiyay qiimihii? Qiimihii maanta wuxuu joogaa $13 iyo bar halkii kiilo. Halka kiilo, taasoon is leeyahay de Ilaahay ka sakow waxyaabaha oo Ilaahay sababta ugu dhigaynay dadaalkaada suuq geyntaay. Waayo alaabtan marka la qaado Soomaaliya laga qaado caalamka intiisa kale laguma xiri jirin, laakiin waxaa la geyn jiray Yemen iyo Dubai waagii hore. Waagii hore alaab marka loo aqoonsan yahayba ma ahayn in Soomaaliya laga helo. Soomaaliya ka timaado ma ahayn. Waa alaabo un waxay ahayd Yemen iyo maxaan kuradaa Dubai iyo wadamo noocaas, iyo Cumaan. Cumaan ayada bahasheeda bayrida qaaskay leedahay, laakiin hadda suuqeedu wuxuu ahaa Yemen iyo Imaaraadka. Waxyaabaha igu darnaa waxay ahayd markaan iri Soomaaliya alaab ka keenaya, dadku waxay yidhaahdeen how come, sidee ugu keenaysaa Soomaaliya? Soomaaliya waa waddan burbursan, waa waddan maxaan ku raadaa. Sideed uga gudubtay caqabadaas marka? Alxamdulilah, waxaan runtii aaminsanahay wax kastaba dee Ilaahay baa martay qofku u fududeeya. Laakiin waxa ugu muhiimsanaayo aan waxa ugu gudbay waxay ahayd number one, anigoo horta jeclaa inaan shaqadan ka miro dhaliyo, naftaydana kalsooni ku qab. Baahidii dadkan ay waxaan u qabeenna, ayagu dadkan muhiim uma ahan meesha ay doonto wax ka timaada, laakiin waxaa muhiim u ah dhib kastaba ku qaatay in wixii seef loogu geeyo, wixii rabeenoo quality fiican iyo maaragtay service fiican loo geeyo. Marka way igu adkaatay oo runtii dadku iga diidayeen, dad badan oo ka mid ah, laakiin dad baa fursad i siiyey oo waxaan ku rahdaayay ii ogolaaday un tijaabo un inaan ka keeni karo, ayadoo dekadda Muqdishona naftarkeeda ay fiicneed oo markaas dee ay waxyaabaha naga saaciday ka mid tahay oo shipping line oo Muqdisho furmay. Anigoo runtii dadaalay oo ku yiri maxaa shuruudo lagugu xiray? Shuruuduhu way badnaayeen. Waxaa ka mid ah horta waxaani horta inaad marka hore leysink leedahay ogolaashaad u haysatid, waxa badan oo dalkan markaa laga aaminsan yahay oo aad iska garan kartid mar haddii aad reer galbeedka wax geynaysana shuruuc badanaa ka taalo. Dan aniga marka waxaan sameeyey xafiis aan ka furtay London, kambanigayga waxaan ka diiwaan gashtay London. Dan marka alaabta waxaan ka raray Soomaaliya, waxaan u raray xafiiskayga London. Markaasaan adduunyada u iib geynay. Hadda horumarka aad is leedahay waad ku dhaqaaqday oo aad ku faraxsan tahay, waa maxay? Wallaahi maasha allah, alxamdulilah. Waxa ugu muhiimsan oo aan kaliga isweydiiyo oo markastaba aan niyadeyda isleeyahay maalin fiican baad bilowday arrintani, waxaa ka mid ah in horta dalkii khayraadkii yaalay ay ii suurto gashay inaan adduunyada u iibgeeyo. Qiimihii aad arkaysay $1 iyo bar joogayna maanta uu maraya
سدح يتبان دور يروح كله هذا دقالة هزنا وقلية ضد كصومالية قاسة ضد كأوبهنا أو ميجي الجوجي أو لقي يابين نف كأريكو يقدرنا ين هدي ما أنت روب لان دعذو أما سوق حما وقرن يسحولي وعلى حري أيسن حميلك اللي نورشودي إني ما أنت كمار ممبا أو أيجو مارت تحبكتها سوق قرتن لعكتنا جيت كأيجو الجوجي لوسيني oo lugu tartamayo meelood yar lugu seenay meelood yar lugu seenay deyn looga ma qaad deyn looga ma qaad aniga waxaan leeyahay inta badan 70 door branch branch kasta faraac yani faraac ha meeshii sa lugu siya lacagta looga dira meeshii sa lacagta looga soo qaata qafki wuxuu raban saas lugu siya marka dadka keenan ma la beeri kara sidoodo kan ha actually waa la beeri kara malmalko kale laakiin anagu isku maana deyn duruufay jira dartood ayo inaan abuura marabo complex yaani iskhorimaad bulshada inaan abuura marabo mar hadii ilaahay sidii dabiiciga ah sidii dabiiciga ah ha maadaama dadkaas ayaga ku qanacsan yihiin oo sidii dabiiciga ay hadda wixii aan la kala laheen oo community-ga meesha degan waxa uu iska gadanayaan ku qanacsan yihiin hadda inaan mushaakil kale abuurno nirahno beer oo bir dadka geedaha kale xirtaan oo wadada kale qabsadaan oo meesha dhibaato ka tirsan waxaan xasan maadaama aad bulasho u barakowday shirkadaha waaweyn oo aan ka soo kala tabaan sakada iyo khayrka iyo xeebaha waajibka ka sakow aan waxay sameeyaan dadkii ay wax ka gadeen waxbay ku celiyaan waa samfal eelal waxyaabo kale gargaar xilliga abaaraha iyo wax lamida adiga maadaama barakowday kobac sida magac ka muuqato daaraan iyo khayraadkan ka muuqdo maxaad u celisid deegaanka ما شاء الله سؤال في عواي هي بقى يقول لي بكم بتهاينا شغل سيوره كنتي قعدنا عن شغل أنا أوجع على هذا مرة دي عن قف كمية الجوي كيلا دي هل دور الجوي تسد حتى من دور أوجارتي هرت تعسى الفائدة أوه وعجلس وحكف في عن الواقع منها هرت ما بجرت أنت عندك حد إرادي سيء ضد كان برانجي الجوي أما ملك استوديو جانا كشقينا بحنسمي فونديشن تيرا حسن كوبا هي اسم فلا هي اسم فلا اني ما اي قصاد كاركيسد مركي ظروفها دعان او سيده اباره دعان وحان سمينا بيدامن ان ديغان اس بيدامن تا كسمينا وحا كلو رنتي فوق سارا تاتكاس ميجي جوجو سيده عيال كود كو بران لهاين حدان تورو او ميلها تورويينكا اسكول او هيرجلين كرنو نوما اني هاد اولموست لا تدوب اسكول oo yar yaro gacanta ku haya jirta iyo dugsi quraan sidoo kale igana martay in haddana ilmaha qaar aan oran karo dadka aan martay aad nolol shaqeeyeen raano soomaalidu iska taqaanay ilaahay baa fiil badan ka dhigay maasha Allah inaan laba cunug keen oo saaxaruntayda arkaysid hadda ay joogto in ka badan 30 cunug xamar joogto oo ay waad waxbarasho aad ka bixisay iskuulaad ka sidii mashaafici iskuulaad badan maanta ay dhigtaan qaar badan oo dhammaad xitaa ay jiraan jaamacado dhigto hadda laba dhaqtar hal injineer san aaminsanahay gabar sidoo kale aydan dhaqtar tamayna dadkaas oo dhan Pakistan iyo Hindiya iyo kala dirnay oo intaas ay tahay waxaan gacanta ku hayaa maxaa hadda higsanayd marka walaahi himiladeedu way fogtahay alxamdulillah saan arkaysid jawaabadaan waxa ku qoranay alaabta Soomaali ka timid marka dhoofinay sida ayaa la saaraa marka lagu shubaa oo loo ogaaday in alaabta product Soomaali uu yahay wixii kasta ee xoolaha Soomaa beelay marka waa in alaabtaadu suuqa caalamka ay Soomaad kale oo markii la arko packaging-keeda loo ogaaday alaabta Soomaali ka timid company-gan marka Google garayso uu yahay company Soomaaliyeed oo Soomaali ka registeraysan waxyaabaha kale oo qeyraad ku tahay sameeyay waxa kamid wadooyinka saaxad arkays meesha waxa taala wada liira ku baxrow oo guriga iga hormarto oo 1 km gaaris oo marka daruufta way jirtaa la dhistay taas aniga abkiriyaha way jiraa dad waxa caawiyay laakiin alxamdulillah as fikirkeedii iyo waxqabadkeedii inta badan aniga lahaa marka xasan waxaan dhan waa arimo wanaagsan oo horumar iyo khayr iyo baraka ah dadkuna inay fahmaan ay tahay in haad isleedahay waad ku dari kartaa xagga ganacsi ahaan mustaqbalka oo aad si aad u sii ballaarisay
waxaan rajaynaynaa insha allah haddii alla qadaro mar dhow inaan keeni doono warshadii alaabtani shiilaysa ee saliidka dhigaysa waqtiga dhow haddii alla qadaro. Markaasna waxaan isleeyahay wax badan oo hadda caqabada uu jiro ayaan ka gudbi doonaa. Qiimuhu isbedeli doonaa halka hadda inta anaga rooba material qaadna, yani alaabtii nonol aan qaadnaaye, halka ay waddamo kale lagu shiidan waxay noqon doontaa in Soomaaliya lagu shiido oo saliidii dalka Soomaaliya ka baxdo. Taasoo runtii aan isleeyahay waa wax soo kordhin doono wax badan bay noqon lahayd in Soomaaliya oon haddaba ku guuleysanay barodhagtigeeda inuu Soomaali yahay, haddana adduunyada u tagaya Soomaali ka yimid, haddana saliidii ay sidoo kale laga sameeyaa. Ii kala sheega alaabadan adduunka maxaa loo isticmaalaa matala malmalka? Runtii waa kala duwan tahay. Qoloba waxay u isticmaashaa waxyaabaha hadda aan kusoo koobi karo waxaa ka mid ah in medicineka daawooyinka loo isticmaalo, in barfuumka beyadoo kale loo isticmaalo, kolay inta ugu muhiimsan oon hadda la socdo. Hadiga maxaa loo isticmaalaa? Waa si daawada loo isticmaalaa, medicineka loo isticmaalaa. Sida arkaysid xabagta cadaadka oo kale warshadaha ugu weyn oo caalamka qaad, sida arkaysid Suudaan oo kale waa meelaha ugu badan oo runtii aada looga dhoofiyo. Malmalka iyo hadii iyo cadaadka miyaa laga dhoofiyaa? Cadaadka laga dhoofiyaa Suudaan oo aada looga dhoofiyaa. Annaga dalkeena cadaadka aada ugu yaryahay. Dalal kale oo nala tartama ma jiraan xabagahan? Dalal kale haa way jiraan, Cumaana kamid ah, Nigeria kamid ah, Suudaana kamid ah. Dalalkaasoona waa dalalka aan Hindiya ka mid ah, dalalkaasoona waa dalalka aan competition ka nahay tartanka ku wada jiro. So xageen uga jirnaa annaga kaalintee? Marka loo fiiriyo afartii sano lasoo dhaafay, Soomaaliya number one ka ahayd. Maxay ku noqotay number one? Waxay number one ku noqotay alxamdulilah quality-ga aan annaga u geyna uu ka duwan yahay quality-ga kale, aadaan looga jecel yahay sida Hindiya oo kale. Aadaan looga jecel yahay quality-ga Soomaaliya, aad looga jecel yahay Nigeria sidoo kale, teena aada looga jecel yahay. Waxaa aada looga dhow waa Cumaan, laakiin afar sano hadda lasoo dhaafay Soomaaliya suuqan waxay ka ahayd number one ka ahayd. Shirar baa dhaca sanad walba. Waxaan isleeyahay Africa, Soomaaliya anigu baa ka qayb galay last 4 years. Cid kaloo Soomaaliya oo Soomaalida ka ganacsata ma jirta xabgahan oo adduunka u dhoofiyo? Way jiraan, Soomaali badan baa jirto, inkastoo Soomaalida businesskooda ku xiran yahay inta badan Imaaraadka. Way jiraan Soomaali ka shaqeysta, way jiraan, laakiin Soomaalida businesskooda inta badan waxyaabaha dhibka noo keenaya waxa weeye business ma ahan organizer oo standardkii laga rabay, caalamka ka rabay gaarsiisan ma aha. Marka qofkii wuu shaqaynayaa, wuu wataa, laakiin dee alaabtiisi wuu iska rarayaa, wuxuu iska geynayaa carabtii ama maxaan ku raaday, lama fahmayay. Marka waa la suuq dilaa, marka waa la suuq dilaa, malahan Soomaali ka timid ma Ethiopia ka timid, wax fahmi kara ma jirto qofku. Dee wixiisa markuu sumad u yeesho, website la raaca leedahay, reference leedahay, saad arkaysa packaging-keyga waxaa ku qoran origin Soomaaliya ku qoran, shatiyadii iyo maxaan ku raadayay ogolaashihii maxaan ku raaday dowladdii wato, qofku markaasaa wixii loo ogaan karaa inay waxaan yihiin wax barodhagta dalka ka yimid. Laakiin haddii wixii aad test ka qaado dukaan Imaaraad ku yaala geyso, hadda lama ogaan karo barodhagtigan iyo reference ma yaalan karo. Marka Soomaalida businesskee saas u badan yahay, walow hadda ay runtii dad wax fahma ay jiraan, anigana aad baan ugu dhiirigeliyaa, waan caawiyaa. Maxaad marka dadka oo miyiga jooga ama dhirtaan meesha ay ku taallo degan kula dardaarmaysaa oo kula talinaysaa dadkan? Runtii mar kasta waxaan u qabtaa horta tareenina nasiya tababara u furaa. Waxaa kaloo isku dayaa inaan dadkani tuso micnaha ay u leedahay geedkani. Runtii wayna fahmeenba, waayo hadda waxay ogaadeen qiimaha uu joogo. Marka ma goynayaan? Hadda marka ma goynayaan, geedka way ilaalinayaan. Meelaha qaar sida Puntland oo kale waa wax dhaqan soo jiray oo maba la gooyo geedka, shuruuca ka taalo oo dadka community-ga aad bay u ilaashadaan. Laakiin inaad Puntland ka soo qaadid oo inta keentid soo
dhimaan masbuntilaana ka dhoofsan maxay meel kasto oo Soomaaliya aan branch ku leenahay waa ka dhoofinaa wax dhibaato kuma xirno barbaran ka dhoofinaa boosaasan ka dhoofinaa Muqdisho waa centerkii capitalka Soomaaliya waa habka waa noocyo badan yihiin qaar xaq u baahan ba jireen laga dhoof ku qasban tahay laga dhoofii qaar wadanku waa weyn yahay marka Muqdishana waa waxyaabaha meelaha ugu muhiimsan way waayo anagu waxa wax ku dhoofiya waxay tahay shuruucdi dalka inaan u hoggaansanaatid oo aad runtii noqdaan wixii wax maaragtay standardki marsan wasaaradda ganacsiga maxaan ku raadahay jambarki taxation wixii oo dhan ay leeyihiin wax maaragtay tixraac ay leeyihiin marka kalaba iyo ma kala socno Soomaaliya meel kasto ay branch ku leenahay ama dekad ku taalo waa ka dhoofiya wax Muqdisho bas ku xiran maaha aad iyo aad ayaad mahadsan tahay Xasan Xasan Kobac waxaan ku rajaynaynaa khayr iyo guul iyo horumar Soomaalidana waxaan rajaynaynaa khayraadkooda inay ka faa'iideystaan barnaamijka garnaqsi ee toddobaadkanina oo Xasan Kobac u marti noogu ahaa intaas hayno joogo shukran Xasan ku xirno IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking dhigso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking.